Bell Balanchi Media. يا ركيب حواش لقط ورهاده هكا قاعد يدحبوب لقبني مع هكا قاعد يدلك وريا حوتالي يلا قبني يا باهل لقط حوتالو السلام عليكم صاحبي وعليكم السلام والرحمه وريا صاحب وريا بلو وقت بريا اسمي انا رك ورور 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 صاحبي ورني ورح ورور ما يانو وي فدا سنبل لي مراكيب خبال لقط يا خبال لقط اي شي هرب ملك لدغبل واي waran ku waramo horto wararka hubka ayaa waxa inta dinaga deeso dhulka inaga dhigto wax warwarka ka waan baran ku waya aadaysa en waa warday wiligeed ba jiray oo la isleemin jireen aad wiligeed jiray ayay adaa boor haye en aduguna de horta inaguna waa naga rag imbaan saaxiib ah baynu ahayn waan hadda ma garatay waan wiligeen badan aad deris baynu ahayn waan hadda ma garatay ayay kaygi yara soo garmayst kaygi yara yaa Cabdi Fataax de kaygiyara ha yarkii dad fataax kaygiyara haade ha kaygiyara ha iyo taadi yarayde inan taadi aad iyo taadi ha show weynaan oo geeyni in badan bal sheekaysanay haye hadda ma garatay haye deesalay galabtiya ayuu haye weynayna taadi xayna taadi ku dhacay la sabooda haye wa maxaa ku dhacay ila taadi ay ma suu abu suu haye haye kowde waan ولا دمي فانتي عايز تجيب ايوه اسلام يدو عادي كودي وحن كودي كيغي يرا يا عبد الفتاح يا تادي يرا تادي يرواتي انا انت هذا مدير بان دراي انو ورا انت دشان شيغي اسكول كدغين جرتي ها وش هاهري وش شيكستان معلوم يهرني اي وحيل ما جيراني بلور وش شيكستان منين نانو غين انو اي هذا ما يفهمتي اي وحب هذا اليوم كو قدالين انينك ويجي اي وحي ولا بين انت سن دونيا اي وانو شيكيسنا اي وانو دمهيسنا اي دي سيده هان ترتي ان انتي سو دونت هبي تري اي دي بل ابي هاد خرطه كورتون هذا ما قرات اي تانو ورا ساعه دم وحاس بوت نيكي صاحب كا اها انت دي دد يقرش يولا غرين بل هورتا يسو ورايستو ارنكو بالحوكتي حق اسلو كيهي يا بالحجاله يا دي بل ارنكا غارسي ما نسبي war mahmide eh mahmide eh arin baad ii sheegta ah diibidi kii dhalay arin kuna en war indhi hor u jir jiray magaran sa war hunde waligeed ba soo jiray asay sheeg dadkan yar yar imka ah niyo dad lama tali karo ma dad lama tali karo maaha maaha haye asay sheeg na tooy wax baday imi sheegin waan galtay hablu wax ma sheegana aan ka dhahay galay hablu wax ma sheegana horta u dareen baxita kamaan heli waan gartay dareen bakamaan heli ah haye tuun sarkayna tuusuna markaanu saragno ah tu wixii gaga soo baxaa ah ayun baynu dhaxan dulo ku kala war qaadanayna tuusuna sanay ruuxa ah markaas un baynu deewarka isa siin doona duul ku imka haweeni xujalo iyaga ba magaras iyaga haa amruuhu wateen ka kasoo taagan de loo marsiyo war wabaan ka saalkay doonaana looma diidi kare ha en anigu ana kusud ugu waramay horta waa sidoo ugu waramay waa sidii laba qof oo isla bislaaday oo amuura dhameystay oo u baahan inay odayaashu deey inta yar iska baraaciyaan fahan wixii in halka ka soo baxaa haa ayuu baan ku nafaqaybsanayn ayuu baan ku haa hadii la hayraado war waa si wanaagsan galabtay u taama diidani balan ta soo wareeso weyno bari gali ka dambeeyay barti waayahay waayahay hadii ilaahay ka dhigeen aadar waayahay yanaadar nabad gelin saasi isku ognaan aadar waayahay sar waayahay waay waayahay waay urkaagi yaraa taadi yaraayda ku waayaa sagiba sagiba waayidii waayahay oo toona tii aan arkay deelay waxa weeyaan natan kaabe aabo aabo bulwan aabo khayra bulwan khayra ku bal soo fariiso nimcay ila aniga gaasi socdaan muxuu aabo heede hey
ninkan waa iska nin Soomaaliyeed ah wadii iskuulka dhiganay hay ma garatay tabaa wan dhigtay la wali ee aba ay wadii dhigtay iskuulka dhiganay wadii subaxii iskuul ma naga qabata taada meel kale aad ee ninkan wuxuu igu yiri hay inaan aan dhalay ee ina taa sheekaystay hay marka waxay leeyihiin in gowl iskuursanayna dadu waxaan ku warday inta aan waxa ka jira inta ilaagii suuqay ma garanayo waan reerkan reer xuduulaagteena weeyo dabadna wuxuu igu yiri inaan dhalay inantaa doonayn iskuusaan dabadna waxaan ku wardaynantay halko waxaa ka jira sheekadaa aba horta sheekadaasi way jirtay horena way jirtay iminka la dee kolay waadu way jirtay haye laakiin iminka inantaana ay idhi kasoo qaaday ballan aabahay baan la soo tashanaya haye oo dee waxaan aabahay ka goyn aniga igama go'an haye laakiin aba arrintii waxay ahaydba farahan ka qaado farahan kala baxo oo baan ka noqday marka maxaa aba isbedelay yadu wax isbedelay wuxuun bay waxba isbedel saasana ma jiray ana sidaysagada ayaa boo ka maarmay oo ma inaan ka yar dabaca uu dabacada dagimiya maya boo wallahi dabacada soo wada markii hore hadii aa in is ogolaateen waxa markii dambe dhacay yaa be inaan ku haa wala badan aanan ku ogeyn ba ka sabax baxay dhankiis haye sidee imi kay namadan casriga imi ka soo baxay egibigooda dhaqankii haa kuna ka dhigay maare haa oo kalu noqdo haye yaan ku gabigiis wa dariiqa soo kulmay rubaysa waaba lagu sawiray surwaalku wada calku kala laado surwaalku ba ka dhacay waa ka dhacay halkaas inuu ba u jooga ma mar ma yaba ruux soo jeenay kamara suulaan ba hayso yaa booska reer xayiraan ee mala surwaal ka yar ba ayuu deexda ma xiran ee surwaal ka yar ba xiran in badan mara beegay in badan ba ninka wada socday de ina ayaba ruux soo jeenay mala suulaan iyo waxba jiray de aba bilaan surwaal kale ba haysan ilaa dadka ma hay kii uu soo qaataaba wa ka dhacay isagoo suungiisita iyo surwaalkiina dhacay dadaan markan u fiirsaday magaalada waa dhaqan ka jiray imanka inamada yaryar ay imanka ee dhaqan oo qaar kala ku arkay magaalada ha inamada imanka magaalada jooga dhalinyarada sinay ku wadaystaan surwaalkii halkaas uu imanka ma fududu ma fududu muqanin ee wax muqanayaan aan u maan eegine markan aragay ninkii inay waxaan ka ahayn deedan ahay de ayaan abe faraka qaadan sirigada kan isku ma galaysan surwaalkiisii masuulka ka ahayne surwaalkii waxa goosa ka laalaado mid kale uu bedeli waayay in badan baan wada socono surwaalku waa maal walba mid kale soo xidha midkii ka yar midka weyn midka ka dheer mid walba u dhacaya haye surwaalkii ba ka dhacaya surwaalkii ba dacal kala laa maana surwaalkii dacal ka dhacay la yeenan lagu maba aamin kare markaa abood ka noqotay soo maaha haa ba arinta faran ka qaaday yaa yaa boo ku ducaynaa mid surwaalku leeg yahay iska eegaga abaa ku ka doonto haye surwaalku hal leegado ee surwaalku hal leegado haa surwaalku hal leegado sayis asturi kara aan mid surwaalku leeg yahay haa ayuun waab isku ognaa hadii la hayo ku ducaynaa yaaba hadii la hayo haa haa wuxuu ka dhacay wuxuu ka dhacay ma ayuu maynan diruu ka dhacay baan nahay marka inuu suluul ka dhacay bal bal odd shi media